waxaa laga yaabaa inaad leedahay bangi account kaasi oo lacagaha dhigato ha yaraato ama ha badnaatee. maanta muuqaalkani waxaa shaaca ka qaadi doonaa qaabka uu u shaqeeyo bangigu. kelmadda bank waxaa ka timiday banco oo kelmad Italian ah, kaasi oo macnaheedu tahay kursiyada dhaadheer ee wadooyinka la dhigo. markaad deposit samayso, macnaha lacag aad dhigato bangigu lacagtaada ayuu lacag ka samaynayaa. laakiin sidee? tusaale ahaan waxaad dhigatay lacag dhan $4,000. lacagtii aad dhigatay waxa uu bangigu siinayaa qof kale oo ganacsade ah, kaasi oo amaah ama maalgashi u baahnaa. qofkani lagama rabo lacagtii uu qaatay oo keliya, balse waxa uu raacaa dulsaar marka uu soo celinayo lacagtii. waa waxaynu u naqaano ribada, afka qalaadna lagu yidhaahdo interest. si marka uu bangigu lacag u sameeyo, waxa uu u baahan yahay depositories, macnaha dad lacagtooda dhigta bangiga. lacagtaasi dhigaalka ay waxay keenaysaa inuu lacago bangigu deymiyo, waana meelaha uu ka sameeyo bangigu lacagaha uu faa'iidayo. waxaa kale oo jirta nidaam uu leeyahay bangigu, kaasi oo loo yaqaano fractional reserve banking, oo micnihiisu yahay in 10% lacagta aad dhigatay uu bangigu kugu hayo kaash ahaan lacag caddaana, inta kalena uu bangigu awoodo inuu deymin karo qof kale oo ganacsi haysta ama maalgelin u baahnaa. nidaamkani wuxuu ogolaanayaa inuu bangigu lacag sameeyo. dhanka kale marka laga eego, waxa uu bangiga ku sababi karaa riski ama dhibaato, taasi oo ah haddii ay macaamiisha bangiga isku dayaan in mar keliya ay kala wada baxaan lacagihii ay dhigteen, lacagtaasi oo uusan bangiga haynin hadda. si kale haddii loo dhigo, bangigu waxa uu u dhexeeyaa qofka lacagta dhigtay iyo qofkan lacagta deynsaday.